xaflad ballaaran oo ay ku qalinjibiyeen ilaa 100 arday oo ka baxday dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee macadka waxbarashada ee Hami ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay culimaduudiin waxgarad, waalidiin iyo mas'uuliyiin ka socotay jaamacadaha Umma iyo jaamacadda caalamiga ah ee Afrika ee saldhigeedu yahay waddanka Suudaan, kuwaas oo xiriir waxbarasho la leh macadka Hami oo maanta ardaydu ay ka qalinjibisay. Ardaydan oo ah dufcaddii 72-aad ee ka baxda macadkaasi ayaa qaarkood shahaadooyin la guddoonsiiyey, waxaana xubnihii goobta ka hadla hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan idinku hambalyeynayaa waxbarashada iyo muxuu ahay dadaalkeeda. Haddii aad tihiin mudarada iyo macallimiinta iyo dakaatiirada iyo jaamacadda Umm ee ay maqarkan muxuu ahaayey Macadul Ifriiqi uu hoos tago, marka imtixaanka aad qaadanaysaan ma aha imtixaan oo un Nairobi un ku khaasa, adduunka oo dhan saacaddaas unbaa la furi baqshadda iyada, lagamana hormarinaayo lagamana dibdhigaayo. Marka imtixaan caalami sidaas ayuu u yahay, aad iyo aad ha loo ogaada oo aadaad u mahadsan tihiin. Ina ma aragtay qof kasta oo ina ka tirsan adinka aan inii noqdo uswa, maadaama aanu hooyadiin ahay oo inta meesha fadhido qof aana dhali kan uusan jirinin. Saasoo ay tahay baan waxaan ku tala jiraa, haddaan noolaado oo aan ajal ka baxsado ilaa iyo ditooreysa inaan wada haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Dr. Maxamed Maxamuud Cali Khadar oo ah maamulaha guud ee macadka waxbarashada ee Hami ayaa markii ay xafladu soo dhammaatay kadib Universal TV la hadlay: dufcadani waxay dufcadii 27-aad, cadadka guud ee ardada qalinjabiyey waxay ahay 100 arday. Waxay isugu jireen 79 arday cusub iyo 21 arday oo ardadii hore oo lagu lahaa maadooyinka qaar ah. Waxay isugu jireen gabdho ka kooban 45 gabdhood iyo inta kale oo wiilal ahaa. Dadkani waa dadkii halkan macadka wax ku bartay iyo kuwo badan oo noo kale yimid meelaha sida Garissa oo kale, Wajeer oo kale, iyo Kitale. Gabi ahaan, waqti kasta waan qabannaa xaflada noocan oo kale ah, bilix bilood kasta, September iyo waxaan qabannaa Mars sanad walba. Waxa weeye imtixaankani halkaa lagu galaa wuxuu ka yimaadaa Suudaan, xaggaasaa lagu soo saxayaa shahaadis, xaggaasi mataqaanaa ka imaanaysa. Hadda ujeedaanba shahaadooyinka hadda aan qaybinaynay. Sidoo kale halka macadkani waxaan ku haynaa qaybaha kale luuqadda carabiga ah, luuqadda Ingiriiska, kombyuutarka oo kale. Hadda waxaan ugu soo biiray oo aada muhiim u ahaa qayb jaamacadda Umma ah oo halkan hadda lagu dhiganayo gudaha Islay Mall ama macadka naga dhexdiisa. Axmed Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.